waxaanu samaynay xidhiidh caalami ah iyo kuwo regional ah. waxaanu xidhiidh la samaynay jaamacado badan oo kala duwan oo aanu eegaynay la seexanay. waxaa ka mid ah jaamacadda Bristol baa ka mid ah, waxaa ka mid ah urur la yidhaahdo madaxweynaha jaamacadda Timcade Professor Cismaan Yuusuf Magan oo la hadlay 1,700 arday oo ka qalinjabiyey jaamacadda Timcade ayaa sharaxay waxqabadka iyo horumarka jaamacadda Timcade samaysay tan iyo intii la aasaasay. madaxweynaha jaamacadda Timcade ayaa sheegay in kor loo qaaday aqoonta macalimiinta ardayda si loo horumariyo geedi socodka waxbarashada, isagoo soo bandhigay in jaamacadda Timcade ay xidhiidh caalamiya la samaysay jaamacadaha kale ee caalamka. ugu dambeyntii madaxweynaha jaamacadda Timcade Professor Cismaan Yuusuf Magan ayaa ardayda qalinjabinaysa kula dardaarmay in ay aqoonta ay barteen ugu shaqeeyaan qarankooda, diintooda iyo nafahooda oo ay muujiyaan wadaniyadaba. alxamdulilah wasalaatu wasalaam calaa sayidina maxamed wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda soomaaliland moodale cabdiraxmaan ismaaciil saylici, xubnaha golaha wasiirada iyo xukuumadda, xildhibaanada baarlamaanka, xildhibaanada golaha deegaanka, maamulka iyo ardayda iyo waalidiinta jaamacadda Timcade, salaadiinta, cuqaasha, martisharafta kale, siyaasiyiinta kale ee ugu horreeya, guddoomiyaha xisbiga oo ciid Reesa Cali Waraabe iyo Doctor Baboosi iyo siyaasiyiinta kale aan halkan magacooda maaragtay ka wada talin karin. mid kasta waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo titankiisa. waxaan kugu salaamayaa salaatu wasalaamka. assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. mar labaad waxaan ilaahay ugu mahadnaqayaa inoo suurtageliyay xaafladda sa qurux ee balan leh inay maanta inoo qabsoonto. khudbadayda waxaan jecelahay waan soo koobayaa anigu oo fiirinaya hoolalkii ay nagu yaraaday oo ay dhowr hool aynu kala fadhino. insha allahna aan rajaynayno mustaqbalka inaynu ka bixi doono oo aan dhisan doono hool meelaha saddex kun loo qaado haddii la yidhaahdo. waxaana ku bilaabi doonaa waxqabadkii sanadkii iminka ina dhaafay oo aan soo koobayo waxqabadkii jaamacadda sanadkii oo dhan haddaan tiriyo wixii qabanaysay maanta oo dhan laga dhammaadmaa ilaasadan soo koobaya. qodobadii ugu muhiimsanaa ayaan ka soo qaadanayaa. ardaydu inuu wax barto waxaa furow ah inuu helo macalin tayo leh. qodobka annagoo ka duulayna waxaanu sanadkii dhawita qaadanay 400 oo macalin oo aanu bilaash ugu tababarnay. 400 oo macalin, 200 oo Hargeysa ah iyo 200 oo Gawli ah. ujeedaduna waxay ahayd in maxay ahayd tayada aqoonta ardayda kor loo soo qaado qarankeena. waxaa kaloo jirta si maxay ahayd tayada kor loogu qaado waxaanu samaynay xidhiidh caalami ah iyo kuwo regional ah. waxaanu xidhiidh la samaynay jaamacado badan oo kala duwan oo aanu eegaynay la seexanay. waxaa ka mid ah jaamacadda Bristol baa ka mid ah, waxaa ka mid ah urur la yidhaahdo oo iyagu la maray karo dhakhaatiirkeeda oo iminkaba inoo keenay dhakhaatiirta qaar halkan fadhiya oo Mareykanka ka yimid. waxaa kaloo aanu iyagana maxay ahayd la samaynay xidhiidh jaamacadaha regionalka ah oo ay ugu horreyso jaamacadda Diridhabe oo gooniyada kala seexanay. waxaanu wada bilaabi doonaa bisha October 1 iyo wixii ka dambeeya barogaraamyo waxbarashada heerkii labaad ee master degreega ah oo aanu shaacin doono wixii October 1 iyo ka dambeeya haddii la ilaaho. waxaa kaloo iyagana sanadkii lasoo dhaafay loo qabsoomay inaanu kambasyo dheeraada ka furno magaalooyinka Hargeysa iyo Jaalada, taasoo keentay in ardayda jaamacadda soo gelaysa ay kor u kacdo. waxaa kaloo aanu sameynay kulmiyada cusub waxaa kaloo sameynay. waxaan jecelahay ardayda saylanka micnaha buuqa ha joojiyan haddii halka lagana buuqa wax shaqaynaya dima jiraan la soo maqlayo. marka allah idin barakeeyo. waxaa weeye buuqa joojiya hadalka ardayda ha joojiyan hadalka guddoomiye arka fars.
in ardaydu ugu horeeyay master ay qaan ay ka qalinjiyay jaamacadda tin cade ee wadbaad ugu horeeyay ee halka yanaada halka la fadhiyaan waxa jecelahay maanta oo hadda ka sheekeyay wax qaba fiisana si la soo dhaafay laga dhamaan maayo laakiin ay isha macallina waxa jecelahay in aan u galo khubada qalinjinta ardaydu ay taagnaanayaan marka khubada qalinjinta ayaa gelin ayaa soo kulmay بسم الله الحمد لله خبرني قلتني تعيين قليلة مدام من حويلي أرضي بتم هرتا لتاني المالتا وحاني بقرة أرضي بقديني كان عدد تين عدد مركي على إيدي وربي حمد أي شيء بديني لغجي سيركا كان عدد يوغيلا فتدني لتان عدد أرضي دام ماتو بهرتا لتاني وحان قرة إيري بيحية شريدي قل جنيتا إيه كو قادنين دبريوني هذا إيه وحبرشان الله كلمان إيه مصرتا وحنين مريد من المنطقة اللي قبل عمل لسيو حقوق اللي وضعها إلى إمارة شهادية يكون في لسيو وحن تعالى هاي أنا هذا تسير كوريا إذ كلا كهدي دولتا baahiyaha jaamacaddu way farabadan yihiin sida baahiyaha qaranku ay farabadan yihiin jaamacadaha macallimiin u leh waddanka halkan ka soo qaadnay halkan marayno marka baahiyaha iyaga waxa weeye kor baan u qaaday waxaan marka imika doonayaa inaan ku soo gabagabeeyo dardaaran ardayda jaamacadda tin cade ardayda waxaan idigula dardaarmayaa in marka hore أبي هاي كبغدان أتكع عصتان إلهي وحي إلي فرينا أتسميسان إن شاء الله تاسدي في أكبر كل ما نيسان قبل كالرابي دوري إلى أردونا في درداره وحوي تعب من بالي يسوبي هدي يالي تاي هدي قرن تاي تالف دي إلي حوي حلو بأيرا وبنيرا في مجسان وأنقرن كيه يالي الكيبي إن شاء الله الله فعلا بالي بيري تيريا وحكالي دوري أردونا قبل كيقولون هاي المجتمع ما هاي إذا سومالي لان فور مر بين سومالي ما هاي دي ما بقدر بيس كأفضل كون ده اللي لما تشيلته فور مر كافير دي من رقم الدوري له وحوي سومالي أو بيه حبابي وقبل يالي دي مر كأربعين حكوا بردارة يا ما رتي حمد في قبل يالي دلنا سير على سال وحوي سومالي لان وحوي وامي إن شاء الله وحوي كور إلا كور لي وحوي سومالي لان بايلا بيغرا قبيري لما بيغيو مالتا واحد بيغامي واحد يبتهين أربيغا مكان ايغو مالتا واحد يبتهين انقرا كل اللي بيسوي دولي دولي مالتا واحد اللي بيسوي قاري وحنا اللي بيسوي دولي يلو اللي دولي ايه قبيري قبيري ايه نوخ الفريسيو وحوا انتا فزولة سوبي سلونا يا باقي مالتا واحد شعال هاي إن دمان تلا نسبر التعليم إيمي إلى قرى خدالة وحن تحالة هاي إلى فهلتان إن أدوس في التهين هذا هو سمال لان تهين لك الدولة ما تقر رجائي لتشغله إن قبل قبيل محايدة سومالي محايدة قبل قبل الله قوصته وحوي الله بغلو سراء يدين العلمية سومالي هو بلنا فبشد من كبيرية مركا وحوي سومالي لان ما خصوا أي جيان دولة بعيا الله خبرنا إنه إيه ما رتينا إنه بالبيئة لم حيري أي سبتة إنه من هو يمشي دولة تاني دولة دولة يقرأ كينا على إلى عشانه لما بد لما بقولي إنه
iyo mustaqbalkeena iyo wanaageena lagu soo duulay waa inaynu ilaashanaa oo difaaca maxay qarankeena aynu diyaar u noqonaa oo qabyaalo meelaha iska dhigtaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh